gobol kaasi ay soo wanaagsanatay wa kan Abdulqadir Umar Abdulle markale isagoo warkay inoo soo diray magaalada Kismaayo deemaha la yibiyay raashinka qudul daruuriga iyo uriba sareefka lacagaha qaraad ee suuqyada magaalada Kismaayo ayaa sare u kacay wixii ka dambeeyay xilliga badxiranka iyadoo arintaasina loo aaneynayo in waqtigan aysan jirin wax duumaa oo keenaya raashinka iyo bagaashka waxayna ganacsatadu sheegeen in qiimihii hore loo iibin jiray mid ka haatan la yibiyo uu fad u dhaxeeyo taasi oo ay macnaheedu tahay in waqtigan aysan jirin wax duumaa oo raashin keena arintaas ayaa waxa ay tilmaameen in ay saameyn ku yeelatay qaabkii hore wax looga iibsan jiray inkastoo qiimaha lagu iibiyo raashinka iyo weliba sarifka lacagaha qaraad ay sare u kaceen ayaa haddana waxaa jirta dhanka shidaalka in qiimihiisa uu yahay mid hooseeya mid ka mid ah ragga ganacsatada ee cunooyinka ayaa ka waramaya sababaha xilligan keenay in raashinka uu kaco sidoo kale mid ka mid ah sarflayaasha suuqyaraha ee magaalada Kismaayo ayaa TV-ga Universal u sheegay xilligan qiimaha lagu sarifo $100 ee Mareykanka iyo farqiga u dhexeeya xilligii hore waxii loo sarifi jiray sara oo kaca ku yimid qiimaha raashinka iyo weliba sarifka lacagaha qalaad ayaa waxayna saameeyeen dhinaca shidaalka taasi oo qiimihiisana haatan uu yahay mid hooseeya sida ay ku warantay haweeney ka mid ah dumarka ka ganacsada shidaalka oo aan kula kulanay suuqa magaalada Kismaayo أنا أقول لك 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 أن